wararka inaga soo gaaraya gobolka mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dawladda iyo sidoo kale ciidamada deegaanka uu dagaal ku dhex maray magaalada Harareere ee gobolka mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhinacyada ayaa la sheegay inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan iyada oo inta la xaqiijiyay hal qof uu ku geeriyooday, afar kalena ay ku dhaawacmeen oo dhinacyada dagaalamay ah. Qofkan geeriyooda ayaa la sheegay inuu ahaa qof shacab ah oo goobta marayay, islamarkaana ay haleeleen risaasta ay dhinacyadu isweydaarsanayeen. Dagaalkan ayaa sabab waxa uu ahaa isfahan waa soo kala dhexgalay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ilaala qaran ee ku sugan halkaasi iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Magaalada bartamaheeda ayaa dagaalkan ka dhacay iyada oo dhinacyadu isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in ugu dambeyn dagaalkani uu istaagay iyada oo khasaaruhu waa markaasi uu yahay mid kooban sida la soo warinayo. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamadu ay ku dagaalameen bartamaha magaalada, islamarkaana muddo kooban ay u socday dagaalkaasi iyada oo dadka deegaanku ay markaasi ay cabsi ka qabeen in ay waxyeelo ka soo gaarto rasaasta ay weydaarsanayaan labada dhinac. Labada dhinac ayaa waa markaasi ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda waxa ay ku dagaalameen magaalada Harareere, waxaana dagaalkani uu salka ku hayaa isfahan waa soo kala dhexgalay labada dhinac. Isfahan waaga dhexmara ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa la howlgala ee deegaanka ayaa in badan soo laalaabtay, taasi oo sababta in dhinacyadu ay isdagaalaan islamarkaana khasaare labada dhinac soo gaaro. Degmada Harareere ee gobolka mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka mid ah deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gulufka dagaal looga saaray mar dhow ururka Al-Shabaab. Sanadkii hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay ka saareen ururka Al-Shabaab. Caafimaadkaaga waa muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhawow Umma Hospital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay, waxaana kugu diyaara xarunteena caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor waliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horey u soo fuliyay kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn, waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyay qalliimo badan oo guulaystay, dhakhtarka qalliimada guud iyo labiskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidaysu fursadan oo hadda soo booqo khubaradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raali geliya. Naga soo wac ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.